mahadsanid kusoo dhawaada wararkaan idinka hayno bariga Afrika oo idinka imanaya stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi warkana waxa idin la socodsiinaysaa anigoo Igla Saalax wararkaan idinka hayno bariga Afrikana waxa kamid ah dawladda Eritrea ayaa iska fogeysay eedeymo loo soo jeediyay oo la xiriira inay toddobaadkii hore diyaarad siday madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ay diiday inay gasho hawada dalka Eritrea faafahinta warkaasina waxa inoo hayay wariyaheena Cabdixakiin Saciid dawladda Eritrea ayaa sheegtay inay ogolaatay codsi uga yimid dawladda Kenya kaasi oo ay ka soo dalbatay inay isticmaalaan hawada dalkaasi isla markaana uu safar ku maro madaxweynaha dawladda Kenya Mr Uhuru Kenyatta khamiistii toddobaadkii la soo dhaafay safiirka dawladda Eritrea u fadhiya dalka Kenya oo la hadlayay warbaahinta ka hawlgasha gudaha dalka Kenya ayaa sheegay inaysan saliya raatoona lahayn wararka sheegaya in dawladda Eritrea ay u diiday inuu isticmaalo hawada sare ee dalkaasi madaxweynaha dawladda Kenya Mr Uhuru Kenyatta sidoo kale war qoraal ah oo ka soo baxay dawladda Eritrea ayaa si weyn loogu beeniyay warar muddooyinkii la soo dhaafay ay warbaahintu isla dhexmarasay kuwaasi oo sheegayay in madaxweynaha dawladda Kenya Mr Uhuru Kenyatta loo diiday inuu isticmaalo hawada sare ee dalka Eritrea toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii diyaaradii siday madaxweynaha dawladda Kenya ay dib uga soo noqotay hawada Eritrea kadib ciidamada difaaca ee dalkani Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen rag lagu tuhunsan yahay inay weerar ka geystaan gudaha dalka Kenya raggan ayaa lagu qabtay xuduudka u dhaxeeya labada dal Kenya iyo Soomaaliya faafahinta warkaasina waxa inoo hayay wariyaheena Hinda Xasan Maxamuud ciidamada Kenya ayaa gacanta ku dhigay laba qof oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab kuwaas oo doonaya inay ka soo gudbaan xuduudda Kenya ee la wadaagta Soomaaliya hadalka ka soo baxay militariga Kenya ayaa lagu sheegay inay raggaasi ay qorsheynayeen weeraro isqarxina ayna ka geystaan gudaha dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi labada qof ee ka tirsan Al-Shabaab ee la qabtay ayaa lagu kala magacaabay Mursal Maxamed Xasan iyo Cabdulqaadir Abikar dhinaca kalena afayeenka dalka Kenya ayaa sheegay inay haynin warar ku saabsan raggaasi la xiray ciidamada ammaanka dawladda Kenya ayaa wada dadaalo dheeri ah sidii uga hortagi lahayd weerarada kaga imaanaya xarakada Al-Shabaab dalka Uganda madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa ku amray hay'adaha amniga ee ka hawlgala dalka Uganda inay tababar military siiyaan shacabka reer Uganda siday uga taxadiraan weerarada kaga yimaada xarakada Al-Shabaab war qoraal oo lagu soo qoray wargeyska New Vision ee ka soo baxa dalka Uganda ayaa madaxweynaha dalkaasi ku booriyay shacabka reer Uganda inay ka taxadiraan weerarada ka dhaca dalka Uganda madaxweynaha ayaa sheegay in kastoo Al-Shabaab laga guuleystay haddana shacabka Uganda waxa looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan khataraha iyo weerarada kaga yimaada xarakada Al-Shabaab dawladda Uganda ayaa ciidamo ka badan 6,000 oo askari waxay haatan ka joogaan Soomaaliya iyagoo qayb ka ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ee la dagaalama xarakada Al-Shabaab dhowrkii bilood ee la soo dhaafay arrimaha ammaanka ee dalkaasi Uganda ayaa noqday dareenka ugu weyn ee shacabka reer Uganda indhaha ku hayaan sanadkii 2010 ayaa Al-Shabaab weeraro bambaane ka geysatay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda weerarkan ayay ku dhinteen in ka badan 76 qof sidoo kalena bishii saddexaad ee sanadan ayaa lagu toogtay magaalada Kampala dacwad ooga haysay 13 ruux oo looga shakisan yahay inay la xiriiraan xarakada Al-Shabaab intii u dhaxaysay sanadii 1980 ilaa iyo 1990 dadka reer Uganda ee ka soo baxa dugsiyada waxa loo adeegsanayay inay u shaqeeyaan qaranka 2 sano ka hor intaanay gelin jaamacadaha dalkaasi madaxweyne Museveni ayaa sheegay inuu mar hore amar ku bixiyay tilmaamayna hay'adaha ammaanka ee dalkaasi inay bilaabaan barnaamijka lagaga hortagayo khataraha ka dhanka xarakada waa tahay daawadayaal waxa intaas nagaga eeg wararkii aan idinka haynay bariga Afrika oo idinka imanaya studio Kalsan TV ku leeyahay magaalada Nairobi haatana u diyaar garoobo xubinta ciyaaraha warka Kalsan TV iyo wariyaheena Mawlid Warsame kulane